maanta waxaan ku shaqulanahay ama ku hawlanahay waxa weeye daahfurraanta arrimaha maaliyadda iyo in qawaaniinta maaliyaddu waxaan qabanaynaaba ay hoggaan u noqoto taasaan ku hawlanahay sidaa daraaddeed maanta inaad halkan isugu timaadaan idinkoo ah the auditors internal auditors xisaab muxuu ahaa auditorska daakhilka gudaha inaad halkan isugu timaadaan oo seminaarkan qaadataan aada baan idinka mahadcelinayaa waxaan idinku boorinayaa waxa weeye in aad si fiican u shaqaysaan si fiican wax uga barataan ninkan odayga garanaysaa idin caawinaya waxyaalaha anigu markaan halkan imi aan dareemay inaanay xoog lahayn waxaa ka mid a xisaabaadkaad wadaan auditoriska iyo dhowr meelood oo kale marka meeshan halkii nan iminkaan usoo jeedsanay waxaan doonaynaa inaan dibaartmankaa si fiican u dhisno yaa si fiican u dhisno meel gaadhsiino waxaa markaa sidaa daraaddeed waxaanna seminaarkana yaa bilowa qaar kalena way ku xigi doonaan waan xoojin doonaa dibaartmankaas wuxuu noqon doonaa dibaartmada ugu waaweyn waxaan doonaa idinka iyo hantidhowraha guud hantidhowraha guud inay isku xidhnaadaan wada shaqeeyaan si fiican uga baaraandegaan habka wax loo wado xisaabu u socdaan dalkani wuxuu u baahan yahay daahfurraan waanu ku calaamadisan yahay inuu daahfurraan ku shaqeeyo soo dhowaada aada iyo aada baad u mahadsan tihiin waxaan umahay dhowr maalmood bay soconaysa soma saddex bilood bay soconaysa marka de shahaadada waaweyn baa qaadanaysaan ya shahaadada waaweyn baa qaadanaysaan waa idiin soo ducaynayna waxaad u baahantihin diyaar baan u nahay haddii allaydha markaad soo xidhaysaanna waan iman doonaa aada baad u mahadsantihin